مانشستر سيتي غوليسان كرتو او اني كو غوليسان كرتو 3-0 واخا نورا كرنا مانتا waxa guuleysan karta Manchester City inkastoo culays badan uu maanta saaran yahay Pep Guardiola ciyaartoy badan oo sidoo sheegay dhaawac ka yeeshay sida Kevin De Bruyne, Grealish, Diaz, ay Kanté waxaan oran karnaa muxuu ahaayay in ay hor istaagi karto oo ay score ka Manchester United raasan karto marka waxaan oran karnaa wax cadaadis oo saaran Man United ma jirto laakiin Pep Guardiola xagga xulashada ayuu cadaadis badan ka saaran yahay waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada xubinta falqeynta ciyaaraha ee CBA TV aan maanta si gaar ah ugu eegi doono ciyaarta xiisaha badan ee u dhaxaysa kooxaha Manchester United FA Cup-ka in falqeynta waxa ay gala qayb qaadanayaa Muqtar in Muqtar go horeeyay soo dhawow bal bulshada kulankan waxaad u haysaa marka ku soo dhawaada saaxib kulankan kulan adag ba maanta jira oo ay wada ciyaarayaan kooxaha isku magaalada Manchester City iyo Manchester United waxaan oran karnaa waa kulan aad iyo aad u adag oo kulan aynu oran karno oo kulanka ugu adag marka Khalid oo markay eegno aynu kulanka dhex galno waxaan oran karnaa waxa lagu ciyaaray garoonka Wembley ee caasimada London marka waxaan oran karaa kulan aad iyo aad u adag oo kulan muxuu ahaayay la wada sugayo markaynu eegno ee labada kooxood labadii kulan ay kala ciyaareen Premier League mid kasta waxay ku badisay garoonkeeda oo kulankii hore wuxuu ku dhamaaday 6-2 kulankii dambena 2-1 buu ku dhamaaday oo Manchester United ku badisay marka waxaan oran karnaa waa kulan maanta aad loo wada sugayo marka bal labada kooxood ayaa maanta guusha loo saadaalinaya qaliidow markaynu eegno waxa loo saadaalin kara kooxda Manchester City inay tahay inay guuleysanayso sababta loo leeyahay waxa weeye inay ku jirto waqti fiican oo aynu arkayno inay horyaalka Premier League qaaday championkiina muxuu ahaayay final joogto FA-gana ay maanta ciyaareyso marka waxaan oran karnaa sababta loo leeyahay waa taa in muxuu ahaayay loo oran karo way guuleysan karta marka waxaan oran karnaa maanta waxa guuleysan karta Manchester City inkastoo culays badan uu maanta saaran yahay Pep Guardiola sababta culays ku saarayna waxa weeyaan waxa ku soo dhaw oo 10ka June la ciyaaraya finalkii Champions League oo Inter Milan ay la ciyaareyso marka waxaan oran karnaa cadaadiska saaran waxa weeye Khalidow in maanta oo Pep Guardiola ciyaartoy badan oo sidoo sheegay dhaawac ka yeeshay sida Kevin De Bruyne, Grealish, Diaz, ay Kanté rag badan iyagoo dhaawaca waxaan oran karnaa maanta inuu rag cadaadis badan saarayo oo uu ciyaartoyda soo kacaynaan oo xaalad adag gelin karin ka waxaan oran karnaa maanta waxa loo badan yahay inuu fariisiyo Kevin De Bruyne, Grealish, Robin Diaz, ay Kanté oo maanta waqti badan siin doona muxuu ahaayay dayarta way kamid yihiin ciyaartoyda Ako soo kacay Walker Stones iyo muxuu ahaayay Diaz in Manchester United waa kooxda kaliya ee Ingiriis ee xilli ciyaareed ku wada guuleystay 3 koob bal rekordkoodaasi City ma ka ilaashan karaan oo maanta ma ka horstaagi karaan maadaama ay 3 koob hore ku soo guuleysatay kana ay doonaysaa inay ku guuleysato Champions League final taagantii waxaan oran karnaa muxuu ahaayay in ay hor istaagi karto oo ay score ka Manchester United raasan karto sababta ay u laashanaysaa waxa weeyaan waxaanu arkaynaa in muxuu ahaayay sidii aan hore sheegay cadaadis badan saaray Pep Guardiola oo ciyaartoydii oo kala dhiganayo ciyaartoy dhaawaca marka Manchester United aan wax cadaadis saarnayn oo aan inkastoo ay la badinayeen in ka maqnaadaan ciyaartoy Martial iyo Antony marka waxaan oran karnaa wax cadaadis oo saaran Man United ma jirto laakiin Pep Guardiola xagga xulashada ayuu cadaadis badan ka saaray bal Muqtar hadaad in bulshada xasuusisa kulankii hore labada kooxood ee horyaalka bal kulanka kulamadaas maxay ku soo dhamaadeen iyagu Khalid kulamadaas waxay ku soo kala dhamaadeen oo ay ku badisay kooxda muxuu ahaayay Manchester City oo aynu arkaynay in Haaland iyo Phil Foden hat-trick ka dhaliyeen marka waxaan oran karnaa kulankii dambena waxa badisay Man United oo garoonkeeda la joogo oo ku badisay 2-1 labada macallin waxa leeyahay macallin Pep waxa uu fariisinayaa goolhayaha Anderson in uu ciyaarsinayo Ortega taasi maana dhibaato ku noqon karin maanta kooxda Man City caqabad weyn bay Khalid ku tahay waayo de waxaan arkaynaa in uu la ciyaarayo koox weyn oo xifiltamaan oo ah kooxde muxuu ahaayay derbiya marka waxaan oran karnaa caqabad weyn bay maanta ku tahay inuu Ederson fariisiyo ugu dambeyn kulankan ayaa maanta guuleysanaya adiga Muqtar ahaan maxaad aaminsantahay muxuu kulankan ku soo dhamaan karaa kulankan waxaan aaminsanahay inuu Manchester City guuleysan karto oo aanay ku guuleysan karto 3-0
سدحيه بر مانتا مانشستر سيتي اي جول ذهبي هلكا غاريسو ما يونايتدنا سكور كان لغا جبيني مانتا مانشستر وخا ميش هوم يالان سكور كاسينا و سكور جبايا واو اسبوع كيسو في عايز احيو ودكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها